guddiga abaaraha heer qaran ee Soomaaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta madaxtooyada Soomaaliland waxay ku soo bandhigeen warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda abaareed ee saameynta ku yeelatay gobolada Soomaaliland waxaanay sheegeen in abaartaasi ay saameysay dadradoodu gaadhayso 8700 oo qof waxaanay ka deeriyeen hadii abaartu sii socoto inay saameyn ku yeelan doonto dadradoodu gaadhayso 1,200,000 guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxay ku bilaabeen howlaha gurmadka abaarta iyagoo qaaday tallaabooyinkan soo socda howlgelin kow howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta dalka laba dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 40 ceel kuwaasoo ku yaala goobaha biyo yaraantu ka jirto gaar ahaan gobollada bariga saddex waxa biyo dhaamis laga bilaabay booyadihii xukuumaddu gacanta ku haysay gobollada togdheer sanaag sool iyo murujax afar waxay hay-adda NADFOR ama hay-adda maaraynta aafooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay annagoo tixraacayna warbixintii xaaladda abaarta waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobollada dalka sida sool sanaag togdheer saaxil hawdka murujax iyo xeebta gobolka awdal qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saameysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo cunno caafimaad waxaana la filayaa inay saameyn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho oo ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan ilaa inay 1,200,000 oo qof saameyso iyo la filayo 4 bilood soo socda haddaba si wax looga qabto xaaladani waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 million oo loogu talagalay raashinka biyaha dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida dhinaca kale guddiga ayaa fariin u diray guddiga heer gobol ganacsatada iyo qurbajoogta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliland sidii gacmaha la isku qabsan lahaa isla markaasna wax loogu tari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta kaalintoodana ka qaataan waxaa kalena ugu baaqaynaa ganacsada reer Soomaaliland qurbajooga reer Soomaaliland hay-adaha caalamiga ah UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska dowladaha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saameysay intaanay xaaladdu ka sii darin dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan iscaawiyaan dantooda ka wada shaqeeyaan ilaahayna waxaan baryaynaa inuu ilaahay naga soo furto abaarta ugu dambeyn guddiga ayaa wax laga weydiiyey abaaraha iyo doorashooyinka la filayo in ay sanadkan ka qabsoomaan Soomaaliland waxaana guddigu ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan arrintaasi xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa